gobolka geeska afrika ayaa la rabaa in laga bilaabo dagaalka siriya oo kale iyadoo oo waddankii difaaci lahaa ee dalkeenna soomaaliya haatanba la sii ogaaday. Siyaasiga faarax macalin ayaa ka digay in gobolka lagu ogo dagaal heer gobola oo markaasi lagu hoobto, isagoo oo dabcan ka digay siyaasadda daandaansiga ee Kenya. Qaybta ugu murugada badani waa in aan dabka waxba uusan hambayn doonin. Turkigu waxa uu diyaar u yahay in uu Soomaaliya difaaco. Eritrea waxaa jira abaal ay Soomaaliya ku leedahay. Ethiopia dib waxa ugu filan midka iyada haysta. Gobolku si sahlan ayuu isugu rogi karaa Suuriya kale. Aan dagaal ka fogaano waa halise, ayuu Twitterkiisa ku soo qoray Faarax Macalin. Dalal qani ah oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka ayaa dowladda iyo ashqaas lacag dollar ah ku faraqaya si dagaal gobolka looga rido oo loo baajiyo inay Soomaaliya shidaalkeeda la soo baxda, ayuu yiri siyaasiga Faarax Macalin. Arinta Faarax Macalin ayaa waxa ay muujinaysaa in dalka Turkiga uu noqon doono dalka difaaci doona Soomaaliya haddii lagu soo gordorodo. Waxaa sidoo kale haatan jira warar laisla dhex maraya oo muujinaya in waddanka Turkiga uu hawada Soomaaliya difaaci doono haddii Kenya ay sii wado xadgudubka ay ku hayso madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda gobolka ka taagan way sii xoogaysanaysaa. Kenya iyo Soomaaliyana waa ay isku farabaxsanayaan marba marka ka dambeysa. Dhinaca kale, dagaalka Kenyaanku ay ka wadaan baraha bulshada ayaa sii xoogaystay iyago oo sheegtay in dhulka Jubbaland la yiraahdo uu yahay qayb ka mid ah dalkooda Kenya, sida ay hadalka u dhigaan. Baraha bulshada ayay ku soo qorayaan qoraallo u muuqda in Kenyaanku ay sheeganayaan in dhulkaasi dhulkoodu yahay. Waxyaabaha ay soo qoreen waxaa ka mid ah: Soomaaliya waa in ay iska ilowdaa sheeko barleyda ayna aqbasho in ay gumaysi noogu jiraan, kama talinno hawadooda oo keliya ah ee dhulka, badda, dumarka iyo caruurtooda ayaynu u talinaa. Qof ka mid ah dadka reer Kenya ayaa sidaasi foolxumada badan soo qoray. Dhacdooyin fara badan oo sidaas oo kale ay Kenyaanku wadaan, laakiin Soomaalidu waxaad mooddaa in baraha bulshada ay ka jiifaan oo qoraalladoodu ay daciif yihiin, Kenyaankuna dagaal xoog leh ay ku jiraan. Laakiin dagaalka Kenya waxba kama qaadayo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel dheer ayay halkaas u jiifaan oo gadacad u jiifaan, sababtoo ah inagu waxaanu difaacanaynaa baddeenna iyo dhulkeenna, waxaana la rabaa inaynu haddii aynuna Soomaali aanu ka hortagno fitanta iyo balaayada ay Kenya nala maagan tahay. Dadka reer Kenya way isku duuban yihiin, laakiin Soomaalidu waxaad mooddaa inta faraaruq badan uu dhexdooda ku jiro. Isku duubni ayaa loo baahan yahay Soomaaliya si looga hortago cadowga Kenya ee doonaya in dhulkeenna uu dhaco. Isla wararka Kenya, ninkii saddexaad ee ugu awoodda badan ee dowladda Kenya ee la yiraahdo Aadan Barre Ducaale ayaa Kismaayo wuxuu ka sheegay xilliga ay baxayaan ciidanka Kenya ee Soomaaliya ku sugan. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee Soomaaliya ku sugan ay qaybta ka howlgalka Amison ay baxayaan marka ay Jubbaland ay nabad noqoto. Inta ka horeysa wuxuu yiri ma baxayaan ciidamadeennu, Jubbaland ayayna sii joogayaan. Wuxuu kale sheegay Faarax Macalin, waa ninka la yiraahdo Aadan Barre Ducaale, in ciidanka Kenya aan loo arkin in ay ka xun yihiin kuwa Jabuuti, kuwa Ethiopia, kuwa Burundi, kuwa Uganda ee ku jooga Soomaaliya, waa kuwaasaan la midnahay, ayuu yiri. Ciidamadeennuna kama baxayaan, buu yiri, ilaa iyo Jubbaland ay noqoto meel nabdoon oo ka caagan Al-Shabaab, sidoo uu hadalka u dhigay. Docda kalena, ciidamo fara badan oo Kenyan ah ayaa lagu xasuuqay gudaha dalkooda iyada oo ay arintaasi wiiqayso markaasi awoodda Kenya, islamarkaana muujinayso tabar la-aanta Kenya haysata. Ugu yaraan 10 askari oo booliiska Kenya ayaa lagu dilay qarax haleelay baabuurkooda oo mariyay meel u dhow xuduudda Soomaaliya sabtidii, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday booliiska oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters. Booliiska ayaa rumaysan in miinada dhalisay qaraxa ay aaseen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Bayaan kale oo ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in dhowr sargaal ay ka mid yihiin dadka dhintay, inkastoo oo aan la shaacin magacyadooda oo aan si rasmi ah magacyadooda loo sheegin. Kenyaanka dhibaato weyn ayaa haysta, waxaana ay rabaan in dhibaatada haysata ay daboolaan oo ay xaaladda Soomaaliya ku daboolaan.